barakaysan Ramadaan oo astaan u ah naxariista iyo cibaadada Ilaahay. Fadliga bishaan iyo maalmahan xurmada badan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bishaan Ramadaan waa bishii khayrka, waa bisha ay ku jirto habeenka khayrka badan ee Laylatul Qadriga, waa bishii toobadda, cafiska shaydaankana la xiro, muslimiintana naarta laga xoreeyo, iyo khayr kale oo badan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu fadligaas oo idil nagu manaysto nimcadiisa iyo naxariistiisana noo ziyaadiyo. Walaalayaal, xaaladda uu ku jiro caalamku, gaar ahaan halista caafimaad ee dalkeena ku xeeran ee uu sababay cudurka COVID-19 waa mid aan yarayn, oo nalooga baahan yahay dhammaanteen shacab iyo dowladba inaan ku baraarugsannahay oo aynu u istaagno sidii aan ula shaqayn lahayn laamaha caafimaadka, uguna hoggaansami lahayn talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabka iyo caafimaadka bulshadeenna. Alla waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo inta la xanuunsan cudurkan, inta dhimatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa bishaan Ramadaan fadligeeda inay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta ah, annagoo og inay jiraan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo duruufaysan. Qof walba oo awoodi kara inuu afuriyo ama uu quudiyo qoys Soomaaliyeed oo duruufaysan waa inuu Ilaahay ugu dhowaado kaalmadooda. Sidoo kale, waxaa muhiim ah inaan ka wada shaqeyno danta guud ee ugu horreyso amniga, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Ugu dambeyntii, waxaan Alle ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada wanaagsan, amni iyo barwaaqana uu ka yeelo dadkeenna iyo dalkeenna. Ramadaan Kariim. Assalaamu calaykum.